اللهم صل على سيدنا محمد الأول مشي آمنا أوله سوف رحله. أوكي وهجج بسم الله الحمد لله اللهم صل على سيدنا محمد إلى ربي وجدنا بجوال الكندار لبث لب فيه روح الله ونوافقه إلى خاتم الخير ما وقته إلهي وربي أنت والدي هذه مطيع ونحرسة أنت النور الله إلهه ونواستر إلهه إنها فرح يا ناس كجيلين dad kalena yaana faraha ka gelin inta marka tiraado aan halka doonto ka bilow aan cashirkan maanta waa cashir cunta oo quraac oo fudud oo xalaal ah oo jaban oo isku filow ah oo aan ugu tala galay aabayaasha aan waxba sameeyin oo markasta xaaska ama islaam aan soo jeeda wax ka suga iyo hooyada aan waxba sameeyin رفض أما كوهست very simple لكن كلام مركان ولا حيو عن تذني و very protein وعن تأذي يا ذو عروس عليكم السلام ورحمة الله وبركاته أن أردت كير لي waa bur bur baa halkaa ku jira waa geedki aan wax ku dubay aan wax ku qasay ku magsi gareenay bur baa halkaa ku jira waa geedki aan wax ku dareeyay halkaana waxa yaala cream waa cream maxa creamka cream labeen caano cream ama labeen ama caano I don't know saa doon tarid ku qaata caano lis ah oo dhay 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 afar xabo oo kuna saddex xabo oo kuna kistoyer oo milix very simple qaadadii wax lagu dhurdhuray dhure geedki wax lagu dubay malqi dabki waa intaas very simple very simple yaay maqlaya diriye may maqlaysaa aabahan ugu tala galay waad ka mid tahay diriye may maqlaysaa diriye may maqli yaay maqlaya very simple waa daqiiq ama bur geedkan wax ku dubay waa kan wax ku magsi gareynay waa caano kariima waa saddex xabo oo kuna waa kisto yar oo milixa iyo caano dhay ah iyo dhurihii dherigii wax lagu karinayay dherigi wax lagu karinayay kii wax karinayay very simple waa intaas intaa weeyaan waa intaa waa intaas intaan samaynaya maanta alxamdulilah cashirkan waxaan ugu talagalay waan ku garanayaa aabba soomaaliyeed baa tahay caruur baad haysataa ha diriye cuntadii tagaway baa kaa dhammaysay tagaway $2 $4 $5 $6 $7 tagaway $5 oo tagaway aad ku cunto shan maalmood shan cisho ku qureeca shan cisho intaad hal mar hadda subax ku qureecan lahayd eeg diriye way ugu socotaa very good eeg diriyo maasha allah xabad kale oo kuna xabad kale oo kuna saddex xabo oo kuna meesha aad wax ku samaynaysaa diriyo waa inay nadiif tahay very clean waa inay tahay clean nadiif waa inay tahay maadu waanu nadiif yahay cross contamination baa dhacay okay ukun maanta taabtay farahi way qoyan yihiin farxalo diriye farxalo very good soo qaad maxaan soo qaada caanihi kriimka ay eeg kriimki caanihi kriimka ay caanihi kriimka ay Thank you.
يعني كريم كها اوكي اوكي هلكا ما كو جيره صدح حبه او كره عانه كريمه عانه كريم مع عانه كريم ها عانه لبن اما كريم اما سبق ما سكت سبق ما اوكي فريسول ملح بيريك لير اوكي ما حن كو دريا عانه لسا عانه لسا باي باي يلا يلا باي با كو دري باي اوكي وحان هبا وحان هبا سيدا هدا ابو سميسو او صدح ارورود هل بل سيدا او سميسو انان مردن بل لغوغو ييرينين دوبانو دوبانو مردن بل لغوغو ييري ماي مردن بل دوبانو لغوغو ييري ماي بكاوس محا اوود كينيا عانها وكنتا عانها وكنتا كريمكا اوكي بركي بان كدر ايامكا بركي بان كدري اما دقيق بان كدري انا لسه ها اوكي بركي بان كدري ماشينك وانا استا لكن ما حندون ان اذا اورنين شيفكم ماشين بو استعمالي قعنت ماشين بو استعمالي ان اذا اورنين بان دونيا وحن دونيا ان 10 كان هويوينكا يا ابياشا كلي قاعد إنها تسمى يسمى أها عنو قاعد وهاك كان إنها عاجها سوي استهاجو هاد دعوضه بري كمال المركز دقوه ذو سدو قصة ما يست بالشدة أولا نول عنده ومد إلى هاي أبو رينا سدو أولا نحن نول عن كرو ومركز الويلة واحد ما تقعنا إنه إلى ذها وأنا قعنا وسمى إن كرو أنا جا وحي يقول عن عقلي يني إذا كل عن عرضه يني كل عن وحي أنا جا يقول عليه عقلي أنا جا وحي يقول عن كان مجيء I don't know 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 وحي أنا جا يقول عن عرضه يني كل عن أوكي عاني ما ندرك دريا arutayna ku dhicin waxaan ugu tala galay casharkan in aabaha aan waxba soo sameysan aqoonin iyo qaanuun aan ka soo ridi ay aan ka soo rid ka soo abo apa ya badar ma yaala badar badar ma yaala abayaasha yidhaahda inay inta sameeyaan very simple way af Soomaali baan ku hadlaya luqad xalaal ah lagu dubayo waad la fahmaysan soo ma eeg markaa waxaan sameynayaa اوكي عانه لسته هبانا واح بيون استعمالي ما دارتان بيو عانه لسته هبانا adduunka jikaan ugu nacaba gabdhaha qaar baa waxay isoo qoraan adduunka jikaan ugu nacaba adduunka wax la cunaa u jeceshay soo ma adduunka wax la cunaa u jeceshay okay inta aan biyo ka isticmaalana waa leen tusi doonaa iyaga markaa waxaan soo qaatay biyo diiran ayayday waxay odhan jirtay fardiiris biyo fardiirisa fardiiris very of somaligas allah saamu jecla ama biyo qandhicisa yar qandhicis yar qandhicis hadar hadaan
English ku sheegana warm water. Maanta ugu horreysay waxa la igu yiri aan ardayga ah waagan ardayga ahaa in badowga ahay tuulada layga soo kaxeeyey warm water camp baa la yiri sheikh bring the warm water ayaa in biyo qabow baan u keenay bal fiiriya very simple meel yar simple markaad in Paris garaysaan idiin sheegayaa sheikh bring the warm water baa la igu yiri moogta nin waxa igu yiri master sheikh asa igu yiri kosan water kaliyaan garta warm kiban fahmi waay kosan biyaan isaga keenay qasoo farta u galiyay taas u farta u galiyay walaal waan xusuustaa 10 sano ka hor saa intu farta u galiyay ayuu bilayrkii iyo biyihi uu saa miiska ugu soo tuuray saa ugu tuuray waagan badowga ha weeye tuulada layga soo kaxeeyey weey yaa idinka ma idin lama hadlayay idinka okay warm water biyo diirhan arinta halkaa markay marayso maxaa lagu dari karaa fiiriya hadaba halkaa markay marayso waxbaan idiin sheegayaa halkaa markay marayso haddii aad rabto sonkor waad ku dari kartaa waa haddii aad rabto sonkor waad ku dari kartaa laakiin you don't need sugar inaad sonkor ku darto ma already cream baa meesha ku jira already protein ukun baa ku jirta ukuntana qofka ugu cunta cunka badan laba xabba ka cuno ukunta yaa laba saddex xabba ka cunanaya afar xabba iyo madaxa ku weynaanaya shan xabba ukun haddaad cunto sida berigan badowga ahaay oo kaleeto shan xabba ukun haddaad hal mar cunto madaxa ku weynaanaya seexan kari maysid ukuntu waa waxa weeyaan xabbadii waxa weeyaan waa 60 gram ama 65 ta ugu yar baa kontan ta ugu yar laakiin minimum mooj intooda badan waa 60 gram ukuntu waa 60 gram xabbadii laba xabbaa laga cuni karaa qofku hadduu yaryahay iyo hadduu weyn yahay laakiin saddex iyo afar iyo haddaad ka cunto dhinac baa ku weynaanaya ma seexan karaysa waayo mashiinkii waka meeshii yaalla mashiinka ma isticmaalayo gacanteedaan isticmaalaya inaydaan odhanin baan doonaya mashiinku sheefku wuxuu isticmaalaya gacantiisa I think so okay waan u malaynayaa hadda inay tahay okay halkani waa dirt waa very dirt halkani waa inaan clean garayaa because beri dhowaan Afrika tagayba waxaan arkay nin wuxuu karinayay sambusa sameeyay iyo wuxuu sameeyay in yaro chaadana halkani u yaal een xabad sigaarana gacanta ku haystay halkani sambuskii buu ku laalaabay xagana burkii baa yaalay xagana basashii iyo basbaaskii baa taalay cross contamination way cuntada hadii la cuno waa lagu cuntada hadii la baari lahaa waa lagu laakiin Afrika la joogayo Afrika la joogaa dhib malaha cadceeda caawineysa cadceed bakteeriyada waxaa dilaysa waa cadceeda marka markasta oo wax sameynaysa Soomaali dhiku weyn ay maqlaysa Soomaa okay talo okay miya waxooga still waa watering waa yar jilicsan tahay soo maa waxooga waa jileec baa ku yar jira maanan qiyaasin maanan saarin miisaanka maan saarin laakiin I wish inay okay xagga laan soo noqonaya waxaan kala odhanaya iga kala xare kan waa kan ku dubay markaan dubo aan keenay doono okay ashirkan waxaan ugu talagalay een aabaha leysiga sidaydan oo kaleeto ee yaqaan uu ka soo rid ka soo rid aamna ka soo rid
أباي بدر ميال أباس أنا قلت لك قلي إيه هو يده شيء كذا كرة فاضة نفطك كذا بعض أو حقا قاش كيسكمرسن نمر كيسكمرسن دك كيسكمرسن ملاح كيسكمرسن قبل يوم الأول دقيقة إسكنت هو يده أنا قلت لك قلي very simple عن تذني وبروتين وحلال وشيف وشق وأفكا هكا قادي أدبا ندين سلاما يا سورة ديسا انت هاي وحي كدن بايا وحي سورة وحي هادينا نسوغة 10 منت طبعا دقيقين نسوغة تهي وانكو بالله بايا وحي انت هكب حسن ايضو غوة اوكي طب كسار حباب انكو بالله بايا ايق مركا I start one واترين وانا لتر بطغيق يركو دير درا وانا دقيق كبير درا ايه وحا على قياسين سببتاس dibaatadaas uu leeyahay wax markaan la qiyaasin dibkaas uu leeyahay is horrible waxba ka dhacay meesha ek adana waa adkaaday absolutely wrong waa khald waxa markaan la qiyaasin sidii soomaalidan wax u sameynaya waxa markaan la qiyaasin in measuring miisaanka la saarin kafada waa kan kafada aan intu sayaa waxa ka hadlayaa intu sayaa waxa aad sameynaysa haduu san qiyaasnay oo ay tahay iska soo cantoobo ilaahay ii hagaaji iska soo cantaabo dhug bariiska ku hagaag hilibka ku hagaag baastada ku hagaag way dhici kartaa in Ilaahay ku hagaajiyo qof experience leena inaad tahay laakiin is very small in waxaas wax laga dhigi karo yaa aad iyo aad u yar yahay because tastiyo dhan baa lumay dhadhankiyo dhan baa lumay marka aad sidii Soomaalida aan u sameynaya سيدي مشين كانوا سمعنا يا مركا سنف وحنو ملاينا يعني اوكي طيب اوكي فريا سول سليدة حقا كوي مو waka dhuriina wakaas ha waka baash waa inay sidaan noqoto waa inay ka noqonin watarin tsunami wax lagu dabaalanaya waa inay ka noqonin very thick wax adag waa inay ka noqon labada midna waa inay ka noqon waa inuu noqdaa sida milkishay oo kale maareeyta waa milkishay lambisna waa inuu san ka yeelan couscous lambs couscousna inuu san ka yeelan هذا 10 دقيقه كدب هدان سوق لها بوبل مارتا اساس وحا سو كعكعيا مارتا وبوبلين كا وسمينيو وا انو سلا نقدا مركاسو مركا و خنو نقول لها واخ تشيف او تشقا ان ادنا ان غبر ي روان هيا او ان 12 دايز اس جرتنا وانا هيا انت فديدا انا سينيا يدنا الهو يغ توس الهو يغ توس ياك مركا niman ka la hadlaya gabdhuhu inta badan way yaqaanaan these things they know very well gabdhuhu intooda badan way yaqaanaan laakiin nimanka sidaydan oo kale aan waxba aqoon baan la hadlayaa wah
What's that? One minute. Tell me how you that. Yeah, all school hunchery. Tell me how you are habit height. Why you're a man behind it? Habit height, Barry, habit height. What happened to woman? One for sister. Bankalia, a fartan son of Cor Bankalia, fartan son of Cor. Habit height, Bella, or inchery. Magalian also had the loop here, grandma. Okay, turn it up. I don't like it, this one. Remove. تنوح لي يا ذا حبة حيد حبة حيد بالي يا حبة حيد أم بالسوق نمر كات بس ذي النقطة أنا سوق نمر واحد صباح هذا دون تان قبلها لفت وروحن دوني أنا يتشالنج قريان. If you want, you can challenge it to me. Welcome. لكن نمك الله الله يا نمك وح الله الله يا وان نمك. You don't need to know. أنت هذا مال فريسة تين عتير هذا. عكسور كسور عكسور دي كسور. أما عنو جاي غاير. وكل هذا أبو قاچا يا هيسا. أبو أم ستافين أم ستافين أبو إنه عنو جاي وكل هذا. عتير هذا هو سك هو يا إيمانيسي سك هو يا إيمانيسي. وحسي هو في باريس وهو حلقة عشرة. تم حبة حيدي. شو هذا وين كيف ريس كده حاجة جد. Okay, so got them. Wow, it's very hot. حق السوق والظرف في السوق. الظرف في السوق. دا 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 دا. هذا مركز السوق. أنسمة شديدة وكاس. أضعت أنتان قبلها لفت هذا يتشالنج جريئة، كومبيتيشن إلى سمايا، لكن واحد سمايا إنسان واحد أي إذا صار سمايا سيئنا نقولن، وعينا سيدا ينوكل عادي تستاء وترى هذا شايفه ويقعد تست جريء، واحد في عن ما سمايا، yes أبو I'm coming، هي ربع إيري سايلة، آه لا سهل سايلة، حيدوني سايلة أنا أنا سيا الملينة، ناس ما هي موت أنا أنا سيا ربع، أوكي دين عكلان رجع كتش جريئة. How's it? أدرى أن عكلان روجي يقتش جريء. أردي واسوا إداونة يسانون. واحد إن وح في عيني هاي إن وح في عيني هدي يقتش جريء. سومالي ذاك وين؟ وروح وح في عمياء. وروح في عمياء سمي. رحن مذو كقاط. رحن مذو كقاط. رحن مذو كقاط. قروح قروح يا فضيت عافي مات ثانك يو فير ماتش نفيس اد ما سنتابت حاجه كلسا ورق هذا انا اريد اتشي غري لا اله الا الله هي حستنا او صاحي بضي حبدا حاجه هذيك تو كلا سو قبا اك فيري سيمبل انتن ما قعو بخيا مركا انتن دور نوع مال اسكو دري أنت هذا دور ميلاد بنك كأنه أكثر وريش مركع أول نكي نمك يا وي أنت هذا واحد كأنه قريب وصومالي قريب نوع إنجليش قريب نوع تلياني صدق ديش بانس كدرة صدق ديش تري ديش إسبانس كدرة
saddex dhiish baan isku daray dhinac waa soomaali oo waxay ka tahay malawax dhinacna waa talyaani oo kriim iyo ukun la isku daray kriim iyo ukun la isku daray kriim iyo ukun la isku daray aba suuga ma yar bay yeerisay abo dhinac kale u rag walba wax yeesu wax yeesu hada tii kale dhinac kale u rag ah waagi aan badawga ahay tuulada layga soo kaxeeyey gacmahay iyo gacmaha gabdhaha kale ahaayeen very soft imikana dabkaan la galaa haddaan saa kuu qabto gacantu way ku jabaysaa ama nin ahow ama naag ahow maxay tahay waa gacan diyaar u ah inay shaqayso waa gacan diyaar waa gacan tababaran berigaan badawga ahay tuulada layga soo kaxeeyeyna gacmahay waxaad moodi jirteen in loo soo mariyo cream very soft softy hands nina looguma talagelin gacmaha jilicsan yes abu You want a fruit? Okay. Hold on one second. Okay. I'll come back later. Okay, dhinaca kale aan rogay iga jeeg garay. Hay xastinaya waxaad aragtaan u sheega. Yes, I'm going to work. Yes. Now. I'm going to after 1 hour. Oh, okay. Look at that. Waka. Haga kale u rag. Ma tarwa bislaatay. Haga iga dhig. Ah. soo qabo haddana xabad kale soo qabo halkaa ku shub iyo ku dar haddana eeg saa dhinac u qabo markaa nimankaan la hadlaya gabdhaha ma aha nimankaan la hadlaya saa wareej tartiib saa u saar markaa saddex afar daqiiqo kadib dhinaca kale saa ugu rid Okay, saw soo qabo markaa. Very simple. Waa halaal. Waa chief oo chaq. Waa afka ha ka qaadin. Mar dambe ha oranin. Ha ka soo ridiye ka soo rid. Mar dambe ha oranin. Naa badarma yaala, badarma yaala. Mar dambe cunugaagu isan ku oranin. Baahi baa ahayse hooyo goorma imanaysa. Mar dambe waxaadan aqoonin ha cunin waxa taqaana cun oo xalaala oo af soomaali xalaala lagu dubay oo taqaana cun ariga cheegaray iga cheegaray waxaan wax caadiye miya oh my god abo kale qaado حاجة كلاسة أقول رك سواق بقى لنا عاس روح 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 بدل مياه تلو it's nice or it's bad أحفي عمي يا تلو حاجة كلاسة أقول رك
soqabo saad darafu soqabo xagaa ku tuur marka habada kala soqabo hadana khadka waan ka baxaya aad baan idin salaamaya meel kasta aad joogtaan khayri wanaag baan idin dhaafaya chop the bean. That thing's here. Okay, you want to take two or what? حبدل او قدام بيسا اكبح يا مركا اخذك عليكم السلام ورحمة الله وبركاته وبح عاد بنكون سلامي وحي دنتي سامرية ايمان انت النول الهي هون انت دمت الهي هون حريستو انت النول لعينو الالينو الهي باين عبوري هالمر اينو انت اينو كلية اسوية الله everybody oo muqdisho jooga inta xabad qaato nimankan hal iska saaro maalin kasta inay nisugno dhimasho aqli ma aha okay wakas ashir kan waa very important aad iyo aad u muhiim yahay waa halaal waa fat waa wax lagu naaxo waa halaal waa chief of chuck dadka barkasta waxay ugu yiraahdaan marka cuntada karinaysa marmar waxaad soo dhex gelisaa erayo kale waayo qofka de markuu macallin yahay dhib badan baa u muuqanaya qof weyn oo mas'uul baan ahay marka waa qasab waddankayga iyo dalkayga inaan xuso oon wax sheegaa waa qasab soomaali dhanka weyn ma maqlaysaa like that muuntow maan ka sheekeeyaa 24 saac waddankayga hadduu dhiig baxayso inaan sheego ma sidii looga bixi lahaa okay habadan ka soo qabo hadana soo qabo dadka qaar baa maskaxdoodu u shaqeysa dadka qaar baa doonaya maanta inaad isla meereysataan oo ku oranaya sheif baa tahay waddanka ha ka hadlin you are sick baan leeyahay qofkaas ma meeshaan ka imid be ma meesha xuduntaydu ku aasnayde okay dhanka kale markii loo fiiriyo waxay noqotay waxaan wuxuuba u ekaadayda kimis jilicsan kimistu way adag tahay waa very hard soma sabaayadda ama kimistu waa very hard soma laakiin tan hadda waxayba u ekaatay kimis jilicsan walaashaa u samee aan caano cabo maya her milk is there so warm up soo qabo xagar soo qabo wakaas hadka waan ka baxayaa waan idin tusayaa marka very simple sad qofku suu markuu macallin yahay waa inuu very clear wixiisu yahay wataa waa xalaal everybody waa samaysan kara waa lagu naaxaa waa brotein ukun iyo cream wax biyo lagu daray very small biyaha lagu daray hal galaas way ka yaraayeen waa ukun iyo cream say u jilicsan tahayna iyaga very soft okay waa goal intee aan lay ooli kartaa ukun baa ku jirta 7 cisha ka badan ma ooli karto 7 days ukun baa ku jirta 7 cisha ka badan ma ooli karto 7 cishana
aan faro markii ay qabowdo ee la duba ay qabowdo kadib wixii ka dambeeyay talaagada aad gashan kartaa talaagada ay kuugu jiraysa laakiin inta aad banaanka dhigto inay banaanka sida isaga taalo oo maalinba in yar ka soo goosato no ma saas ma aha waa krob waa bacteria oo aad ku xanuunsanaysa waana cuntadaasi hadayna ukun ku jiri lahayn oo bur kaliya uu yahay bur kaliya haduu yahay yes talaagada intuu doonuu ku jiraya okay si soo qaba xabadan kale You got check it. Look at that. Okay. No. That's. Somalia اللي عملوا كذا حبة حيد ما تغنى. بس سي حبة حيد. لا تشيلعي أفك تشيلعي نيو أي والله هذا نفك إنجليز كي حبة حيد هاي حيد ح آخر يا بح ح آخر Thank you okay take it أهلا بني سلام يا ملك استوى شو تان خيري وناك بني دافع السلام عليكم باي باي